boqor burhaan boqor muuse ayaa magaalada qardho qada sharaf ugu sameeyay wafdi isamaa oo hor kacayo garaad jaamac garaad cali oo ka soo kicitama gobolka sool warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyaheena daa'uud maxamed xasan magaalada qardho xarunta gobolka karkar waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay wafdi isamaa oo hor kacayo garaad jaamac garaad cali waxayna wafdigani ka soo kicitameen gobolada sool iyo cayn iyadoona wafdigani magaalada qardho ku soo dhaweeyay boqor burhaan boqor muuse maamulka gobolka karkar kan degmada qardho iyo waxgaradka gobolka wafdigani oo safarkooda salka ku haya ka qaybgalka caleemasaarka beeldaja maxamed beeldaja ismaaciil oo maalinta beri ka dhici doona degmada carmo ayaa qada sharaf waxaa loogu sameeyey hoyga boqor burhaan boqor muuse ka degan magaalada qardho qada sharafta kadib wafdigani waxay ka mahad celiyeen qadada iyo soo dhaweynta loogu sameeyey gudaha magaalada qardho waxaa qada sharaf iyo soo dhaweyn qiimo leh noogu sameeyey magaalada boqor burhaan boqor muuse iyo tolka iyo beesha cismaan maxamuud inaan uga mahad celinno lagu badan yahay inta kalaa ku dari doonta insha allahu tacaala waxaa halkana nagu marti qaaday boqor burhaan iyo dhammaan reer qardho aada baan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ay noo soo dhaweeyeen iyo qada sharafta ay noo sameeyeen aada baan ini ka mahad celinayna waqtiguna waa kulul yahay kulle annaguna safar baanu ahayn ilaahay waxaanu ka baryanna abaartan aanu soo aragnay meel walba muxuu ahaa ka jirtay in ilaahay ina qaboojiyo wafdi aanu ahayn halka maraya oo aanu soconnay caleemasaarkii beeldaajaha iyo carmo marka boqorka maadaama meel dhexe oo wada ah dhaqanka uu maaragtay u fadhiyo hadiyo jeeraale sidiisi caadiga ahayd ayuu boqorku na soo dhaweeyey oo maxaa la yidhaha qada sharaf noo sameeyey aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii soomaaliya docodocaynaya in ilahay inaan ka qabto dowladdeenni waa la docodocaynaya wixii la docodocaynaya allah inaan ka qabto raxmaad inaan kaamilan allah ina siiyo duqa degmada qaro cabdisid cismaan iyo guddoomiyaha gobolka karkaar ayaa iyana qada sharafta wafdigan loo sameeyey ka hadlay waxaan insha allah rajaynaynaa in kulanka dhacaya ee carmo ka dhacaya uu ku xilmi doono kulan kale oo ballaaran oo magaalada qardho ee isugu yimaada isimadu baan rajaynaynaa marka dhammaan isimada ka soo qaybgala iyo wasuuradda ballaaran iyo wasiirada waxaa uga mahad celinayaa ajiibkii ay noo ajiibeen inay maanta qadada ka soo qayb galaan aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa hakadka anugu hakateen iyo booqashada wanaagsan boqor burhaan boqor muuse ayaa ugu dambeyntii qada sharafta ka hadlay wuxuuna sheegay in isaga iyo wafdigaba ay ka qayb geli doonaan caleemasaarka beeldaajaha cali saleban oo ka dhacaya 15 Abriil 2018 magaalada carmo ee gobolka bari inuu harsan tahay xilligii aynu wax badan insha allahu iyo muxuu ahay geedka ama halkan ha noqoto amba dhinaca ka timaadeenba ha noqoto insha allahu ilaah idinkiis waana la ismaraysan doonaa insha allah soo dhawaada safarkiina safar salaama insha allah ilahay nabadgeliya aynu ku geeyay meeshaa ku socotaan iyo caleemasaarka raxmad khayrna allah ina siiyo wadanku waa kulul yahay ilaahay weynaha abaarta inaga saaro ilaah abaarta naga saaro buu ilaah abaarta naga saaro ilaah raxmad khayr oo waasaca baan kaabarinay ilaah raxmad khayr oo caami abaan kaabarinay ku geeyay daawud maxamed xasan SBC qardho